kumanaan ka mid ah dadweynaha gobolka Togdheer ayaa saaka u dareeray tukashada salaada Ciidul Fidriga taasoo ay u dareereen guud ahaanba ummadda muslimiinta ah ee ku sugan gobolada Soomaaliland iyo guud ahaanba caalamka waxaana salaada soonfurka oo lagu ogeeyay garoonka LMC Stadium ee magaalada Burco kala qayb galay bulshada gobolka Togdheer mas'uuliyiin ay kamid ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer Mudane Xamse Maxamed Cabdi maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad Suldaan Maxamuud Guulaad Mire Dr. Sheekh Cali Warsame iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo tiro badan haddaba waxa takbiirta kadib hadalada ducaa iyo dardaaran ay iska daba qaatay Dr. Cali Sheekh Warsame iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guulaad Mire waxaana kamid ah hadaladoodii sida tan ilaahay haynaga aqbalo amarkii aynu soo wadnay bisha barakaysan nin walba intii ilaahay ugu qoray buu ka qaatay ilaahay waxaan baryaynaa kii in yar ka qaatay iyo kii in badan ka qaatayba ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dembigeena dhaafo kulligeenba inuu dembigeena dhaafo iyo dadka muslimiinta oo dhanna inuu maalinta ciidda ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda uu ilaahay ku dhaafo marka ugu horeeya halkan waxaa laga sheegaya dad badan oo annagana qudhayada naga soo codsaday in maaragtay u duceeyaan waxaa dadkaasoo dee waa iska badan yahay dad maxaa idhaahdaa dibaddaa joogo idhaahda ubadkii baa naga xumaaday noogu soo duceeya iyo dad maxaan idhaahdayey buka oo caafimaad ka cabanaya iyo dad maxaan idhaahdayey dhibaatooyin kale haystaan ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa ducada soo dalbaday kulligoodba waxaan leedahay ilaahay ha uga farajado ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaca maanta halkan ka ducaynaya ilaahay ducadooda ha u qaado oo ilaahay subxaanahu wa tacaala qof waliba wuxuu ka cabanaayo ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahay ha ka shaafiyo wuxuu ka cabanaayo intaa haddaan ka gudbo bishii ilaahay waa inoo dhammeeyey khayr bay inoogu dhammaatay waxaan leedahay aynu dhowranno wixii aynu bishaa kasbannay yaynaan iska burinin shayddaanku wuxuu doonayaa buu xidhnaa wuxuu doonayaa inuu ku afuro isaguna camalkiinnii ku afuro isagu shaqo kale ma laha haddaa la soo daayey hadduu afurayaa muxuu ku afurayaa waa camalkeennii aynu bishaa la nimi ama mar kaleba aynu la nimi inuu cagta mariyo maalin keliya waxaynu ku soo tabcaynay isku dayaya maantoo kale inuu maantaba yidhaahdo wax waliba waa free ciid baynu ku jirnaa waxaa doonta sameeya cayaartiina tumta ama markaa uu yidhaahdo maantaba yaana idinla dhaafin uu doonayo inayan maantaba ina dhaafin waxaynu soo kasbannay ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga aqbalo camalkii aynu soo samaynay ee aynu soo qabannay bishii ramadaan ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu ilaahay wixii shara ilaahay inaga xijaabo wixii dhiba ina hayana ilaahay naga qaado waxaynu alla weydiinaynaa kuwa buka in ilaahay xanuunka ka qaado oo ilaahay caafimaad ugu bedelo waxaynu ilaahay ugu weydiinaynaa kuwa fuqarada ilaahay inuu faqriga ka saaro oo nimco aanay ku kibrin iyo maal aanay ku kibrin ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo baahida ilaahay ka biiyo waxaan si akidayaa ammaanka nolosha waxa u aasaasa nabadgelyo waxaynu ku horumarray ee aynu wax ku qabsannay ee aynu wax ku barannay ee aynu ku degannahay waa nabadgelyada weeye sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa oo aan ku baaqayaa labada colaadood ama labada dhibaato laba dagaal baa jira oo imika culculus waxaan soo jeedinayaa colaadaha iyaga ah in markaa colaadaha la joojiyo maxaa yeelay wax faa'iido oo ku jira ayaan jirin marka ugu horraysa waa colaado aan sharciga ilaahay ku bannaanayn waatuu nebigeennu inaga reebay ee uu yidhi aniga dabade laa tarjicuu bacdii kuffaaran yadribu bacdukum riqaba bacd dabaday gaalaha noqonnina iyagu isdila sharciga meel kuma laha mar haddaanu sharciga meel ku lahayn waxa weeyaan halkii uu nebigeennu ka yidhi laba muslim hadday seefahooda isula yimaadaan iyagoo doonaya inay isdilaan ka la dilo iyo ka wax diliba naartay gelayaan
sidoo kale barasaabka gobolka togdheer mudane xamse maxamed cabdi iyo sidoo kale maayirka degmada burco maxamed yuusuf cabdiraxmaan muraad ayaa hadallo durxul ah oo ay ugu dardaarmayeen in la ilaaliyo nabadda ka jeediyeen fagaarahaasi waxayna hambalyo u direen ummadda muslimiinta ciidda awgeed waxaana yidhaahdeen sida tan ilaahay waxaanu ka baryaynaa marka hore ilaahay cibaadada inaga aqbalo cibaadadii aynu soo samaynay allah inaga aqbalo ciddii cibaadada sanadkaad ku dadaashayna allah ha u sii dadaalkooda ha u sii dhammaystiro wareer togdheer haddii aynu nahay ama reer burca haddii aynu nahay laba shay aan ku dadaalno shayga koowaad waxaa weeye war amniga iyo magaaladeenna iyo gobolkeenna amnigiisa aan ku dadaalno bilayska la shaqayno hadday tahay mukhaadaraadka hadday tahay dadka habeenkii soo jeedee dadka dhibaateeya hadday tahay wax allaala wixii amnigeena waxyeelaya aan bilayska kala shaqayno qodobka labaadna waxaa weeye danta guud aan ka wada shaqayno oo ummadda danteeda guud cid u taagan haddii aan lahayn hore u mari mayso guud ahaan waxaan halkan u marinayaa salaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Sayni dhammaan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland madaxdooda saraakiishooda saraakiil xiganooda dablayaasha xaasaskooda iyo caruurta dhammaan dadweynaha gobolka togdheer waxaan leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bi dhanka kale dadweynahaasi ayaa markay soo idlayeen salaadan soonfurka la hadlay telefishinka caalamiga Soomaali Cable waxayna la qaybsadeen farxadda ciidda walaalahooda muslimiinta ah waxaana u dhignaa hadalkoodii sida tan salaam ya dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan gaar ahaan ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan si gaar ah u salaamayaa ehelkayga asxaabtayda warbaahinta gobolka togdheer waxaan idin leeyahay ciideeda ilaahay bashbashiyo barwaaqo nabadgelyo haynagu gaarsiiyo waxaan ka salaamayaa guud ahaan ummadda islaamka meel kasta joogaan gaar ahaan familygayga meel kasta oo ay caalamka kala joogaan madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland labada gol qaran ee jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qalabka sida ee jiida hore fadhiya oo iyagu ku suntan qaramada jamhuuriyadda Soomaaliland Allah ya hambaliyo isku soo wada xooriyay guud ahaanba gobolada Soomaaliland ayaa looga ciiday si nabad qab ah Cabdiraxmaan Ciise wararka telefishinka caalamiga Soomaali Cable Burco.